in daawadayaal halkani waa warsheed Fanny Media. Fadlan hadii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad soo booqato channelkeena, subscribe ino saar furo gambaleelka si muuqaalada dambe ay kuu soo gaaraan mahadsanida. Warbixinta muuqaalkani waxaan ku eegi doonaa 10 ka mid ah jilayaasha iyagu shaashadda intii ay wax ku horjirayeen lamaanayaal iskula jiray dhanka telefishinada ama musalsalaadka. Ama haddii aan si kale u dhigno, warbixinteenna waxay ku saabsanaan doontaa 10 lamaane oo dhanka shaashadda wadaagay marka ay noqoto filimaanta musalsalaadka. Haddaba, filimada musalsalaadka waxaa jira jilayaal isugu jira aktaro iyo atriishooyin ku wadaagay lamaanayaal shaashadda intii ay matalayeen musalsalaadkaasi. Kuwoodii ugu fiicnaa ee la xusuusto ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixintani. Waa marka koowaad, Tulsi Virani oo markaasi ku jiraysay Ismriti Irani iyo Mihir Virani oo isna ahaa Amar Ubadiyay. Haddaba waxay ka soo muuqdeen musalsalkii Kiyunki Zazbi Kabibahutai. Waxa ay ahaayeen lamaanayaashii markii ugu horeysay si wadajira lagu arkay dhanka TV-yada, jacaylkoodana si weyn ugu raaxaystay. Waxaana intii uu socday ku dhowaad 8 sano musalsalkaasi uu ahaa indiya kan loogu daawasho badnaa. Waa marka labaad, Berenna Shiwiti Tiwari Anurag Basu Kazina Khan musalsalkii kasoo diisin Dagikai. Waa sheeko jacayl oo ka dhexeysa Anurag iyo Berenna. Waliba Aduri Kahani aad ayaa qasaarooyin iyo nafuris badan oo dhanka jacaylka ay u sameynayaan, xitaa marnaba si wadajir isuguma imanayaan, nolol farxad la ma helayaan ilaa dhammaadka lamaanayaasha ay ka helaan daawadayaasha. Waa saddexaade, Dr. Ridima Gupta oo ay ku jiraysay Geneva Winged, Dr. Arman Malik oo ku jiraya Kransin Grofa musalsalkii Dil Milgay. Waa lamaanayaasha la xusuusto dhanka shaashadda kuwooda ugu wanaagsanaa. Waliba waxay ka soo muuqdeen musalsalka Dil Milgay, aad ayay daawadayaasha u jeclaadeen, taasoo ugu dambeyn keentay shaashad wadaag lamaanayaasha markii ay ku noqdeen sanad kadib musalsalkaasi in ay iyagana si dhab ah isu guursadaan. Arohi Kriti Kamra iyo Arjun Karan Kundra musalsalkii Kidna Mohabbat Hai siisonkiisii koowaad iyo Kidna Mohabbat Hai siisonkiisii labaad, laba lamaane oo si wanaagsan u qeexay jacaylka iyo waxa uu yahay ayay ahaayeen. Waana mid ka mid ah lamaanayaasha loogu jeclaa dhanka musalsalaadka. Qushi Sanaya Irani ayaa ku jiraysay iyo Arnaf Barn Subti siriyaalkii ama markaasi musalsalkii Isabiyari Koke Kiya Nam Dun, musalsalkaasi oo ah musalsal jacayl ka baxay telefishinno badan, waxay ku soo bandhigeen jacayl aan marnaba sal dhiganaynin oo markasta ay iskhilaafayaan, balse waxa waa jacayl aan inaba caadi ahayn. Lixaad, Arjana Ankita Logondi ayaa inoogu matalaysay iyo Manaf Sushanta Sin Rajput musalsalkii Bafidra Rishti. Haddaba waa lamaanayaasha la xusuusta dhanka shaashadda inay si wanaagsan uga soo baxeen doorkooda iyo sidoo kale in ay ahaayeen laba shaqsi oo si wanaagsan xiriir jacayl oo dhab u dhex maray. Toddobaad, Akshara Zinganiya oo Hina Qaar ay ku jilaysay iyo Naitig Zinganiya oo Karan Mehra musalsalkii Yerishtakiya Kehlata si weyn ayayna doorkooda uga soo caan baxeen. Goori Mittal ayaa 8-daad soo galaysa oo waxay noo jilaysay Goori Baradhan Tajwani, Baratam Mittalna waxaa jilayay Haytan Tajwani musalsalkii Kutum, lamaanayaashii lagu xusuustay ee sida wanaagsan u jiray jacaylka. Kalnayaab kale waxa uu yahay 9-aad, Giid Darashtay Dhame ayaa ku jilaysay iyo Mansin Gurmit Jolery musalsalkii Giid Ahay Sabse Baraji. Waxa uu ka mid yahay ama ay ka mid yihiin lamaanayaasha dhanka telefishinada si weyn looga jeclaaday, waxaana jecelkooda uu ahaa mid daawadayaasha ay aad uga heleen. Waxaan ku soo xirayaa Ishita Bala Divyanka Trabati ayaa ku jilaysa iyo Raman Bala Karan Batel musalsalka Yahay Mohabbateen oo ilaa iyo haatan aad moodo in shaashadaha laga loodin waayey. Si kastaba, waxay ka mid yihiin lamaanayaasha dhanka musalsalaadka ku jilay lamaanayaal kuwooda loogu jecel yahay. Warsheed Fanny Media ayaad ka daawanaysay.
سبسكرايب سارو جنالكينا فروغم بلالكسي موقالة دينا دمائي كوسو غران مهات سليد.